inkasto maalinba maalinta ka dambeysa ay soo biirayaan musharrixiin hor loo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya haddana ilaa iyo hadda inta sida rasmiga ah isku shaacisay waa qiyaastii 20 tartame oo dhamaantood doonaya in ay Soomaaliya madaxweyne ka noqdaan waxay isugu jiraan qaar siyaasadda muddo ku soo jiray kuwa dhawaan ku soo biiray iyo qayb ay haatan u hor leedahay dhamaantoodna waa rag marka laga reebo haweenay kaliya oo ka dhex muuqata tirada hadda u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee 20-meeyada in ka badan kala bar waxa ay sitaan baasaboorada dalal kale oo u badan Yurub, Mareykanka iyo Australia marka aad si hoose ula sheekaysato mid walba wuxuu isku dayayaa inuu ka raarido inuu isagu yahay musharraxa kaliya ee dalka ka samata bixin kara xaaladda adag ee dhinac walba leh ee uu ku jiro inkastoo qarkood aanay wali hal ku dhig samaysan haddana intooda badan waxaa boorarka waaweyn ee wadooyinka magaalada Muqdisho ku dhararayeen dhakada kaga qoran erayo isku toosan oo taabanaya baahida muwaadinka Soomaaliyeed marka la eego hortabinta ama mudnaanta waxa ay ka siman yihiin oo waliba mid walba qodobka koobaad u ah sugidda amaanka iyo soo celinta nabadgelyada dalka ka maqan marka kadib haba lagu kala duwanaado qodobada kale ee musharrax walba uu barnaamijkiisu ka kooban yahay qabiyo ninkeeda dhamaystira waa halku dhega musharrax Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuna doonayaa in isagoo halhayskaasi sii dhexmaraya shacabka iyo xildhibaanada Soomaaliyeedba uu ku yiraahdo howluhu meel wanaagsan oo weliba gebagebe ah ayay ii marayaan marka si aanay u kala daadan waa in codkiina aad isiisaan inaan dadka Soomaaliyeed aan aad iyo aad ugu caddeeyo inaan murashax u ahay dadka Soomaaliyeed koox gaara murashax uma ihi beel gaarana murashax uma ihi deegaan gaara iyo dowlad goboleed gaarana murashax uma ihi waxaan murashax u ahay dhammaan Soomaalida ee Soomaaliya ee dalka iyo dibadiisaba ku nool ee ku abtirsata Soomaalinimada intaas ayaan mas'uuliyadda shalan u qaaday 4 sano la soo dhaafan u hayay maantana inta aan doonayo inaan mas'uuliyadda u qaado waa intaas dadka Soomaaliyeed daliil iyo cadeymo badanan u haya 4 sano ee la soo dhaafay dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaan u adeegay dalka Soomaaliyan u adeegay markale in fursad la in siiyo inaan u adeego ayadoo aan ka dhabaynayo halayskii ahaa qabyanninkeeda dhameystiro wixii qabi ahaa in waa dhameystireyna wax cusub oo maanta aanan iman karin laakiin qabyada marka la dhameystiro iman karane waan soo kordhinaynaa kalsoonidaas buuxda ayaan qabnaa aan ku nimiday musharrax Umar Cabdirashiid Cali Sharma arkay waxa uu rumaysan yahay in isfahan ka dhex abuurma madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay horseed u tahay siyaasad deggan oo keeni karta in lagu guuleysto dhammaan howlaha loo eegmaday dowladda muddada 4 sano ah wuxuuna ciwaan ka dhigtay xasilooni siyaasadeed oo uu kala jeedo inaanay isaga iyo ra'iisul wasaarihiisu isqaban doonin haddii la doorto ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay oo ku xasilooni siyaasadeed iyo mid amni in lagu taabagadiyo waxyaabaha harsan ee dalka loo baahan yahay 2020 hal qof hal cod doorashadeed in la gaaro haddii siyaasad isqabsi ay dhib kale timaado waxay noqonaysaa 4 sano oo kaleeto in waxyaabaha qaarkood laga gaaro waxa u baahan yahay dalka kan in arrinta wada ogol wax walba yacni in dadka Soomaaliyeed la isku wado amni iyo wada socon kale laakiin waxaa markasta muhiim ah dalkanka siyaasadiisa inay xasiloon tahay in waxa la isla qaadayna ee wax wada ogol tahay si loo helo amni buuxa si loo helo horumar taabagala waxa intaas naga taaganaa waxay ahayd siyaasadda annaga dhexdeena ah oo markasta khilaaf ka imaanayay dhinaca kalena guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ahna madaxweynaha xilligan ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa abaabulay siyaasiyiinta gobolkaasi wuxuuna ololahooda ugu weyn yahay in la gaaray xilligii mas-uul ka soo jeeda deegaankaasi uu dalka hoggaamin lahaa Shariif Xasan oo ku dhawaaqay musharaxnimadiisa waxa hadalladiisii ka mid ahaa Ilaahay inuu wali ku toogay inuu siinseela weyna ballan qaaday inaan ummadda Soomaaliyeed haddii hoggaankaasi nagada ama asiinka ay weydo horti oo biidhin ilaahi alkariim sacadaalad iyo Soomaalnimo ana waajibaadka in gudun doonayo si ballan qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hoggaamiye la tijaabiyay ololihiisa ku galay ayaa waxa uu sheegayaa in awoodda ugu badan uu isugu geyn doono dhinaca waxbarashada isagoo aaminsan in haddii waxbarashada la horumariyo dalku uu horay u soconayo dhibaatooyin badan oo hadda dalka la degayna laga nabadgelayo waxa kaliya oo maanta aan ku badbaadi karnaa waa inaan kor u qaadno aqoonteena fursad la siiyo shacabka Soomaaliyeed inay helaan waxbarasho haqabtirta baahida ay u qabaan waxbarashada shacabka Soomaaliyeed dhalinyaradu waa 77% in ka badan
بقول كي بتطبعت كاسدان لهلين وحبرش كوه بون هدان لسين لبعت ذي يا فقر جوه أسي سعنا يا سيديسي تاسنا وحي قعن سينا يسا حوجك كسهر جد الدولة نمذا وحي فرصة وهلا يعني عذو إن أي ثب برتان دتك عن رقاها يسنا لبعت يسنا سيدا استرت أي قرشة الدولة ذي ذو هدي عن كقول استبرش إحنا ماذا وحي وياي إن كرلا قال وحبرش هذا لا تيايو لا سمايو منهج مذايا وحبرش هذا سوامالي مال جوكتبه إسلام أركاسنا أي قيب كتهاي مسؤولية قفل بكسارا أو سوامالي أريمها أمنية محمد عبد الله فرماجو وهلا يهدى مشرحي وقدم بيي دلك يمادا أي سود دقا يساقو أي بورولكي سكو قرن يهين هالكو دقا دانتا دلك يددك وحونا سير رسمي أغودا واقي إنو مشرح يهي برنامج كيس السياسة دادنا او ديبي نولا وداقي دونو إنا نهي مانتا لقبلا مرشح وطاقين حلكا مدحوينه جمهورية فدرالك الصوماليات ترتنكا دعي دون مع المحا صوص عضا هدو اي بي راهدو برنامجك السياسيات يوح قبض يوحي لمده كذال يعني كشا عندونا هدو اي بي راهدو انيقنا وحان امسان هاي انان اهي هجان ويمد هالكان دورشادان ويقيب قلايه انو دالكان كينو نبض وارته ينرل ونكسن وقفل بو صومالي اه وكفا يديسو عبد الرحمن عبد الشكور ورسامي وحاو كميدي هاي رقي وقوه الرئيي عشاعيين ومشرح مدحويني هاي الساقنا وحو برنامج كيس السياسة زيادة استانكا قردي غاي اسكو تاشي وحونا دونا يا ان صوماليا اي كهوس بحضو سيدا وشيغ يوكو تيرسانان تا كالمدا ششي يارين عوال بالا الساقو كو ادكيسانا يا ان او دالكا اي داد كبا اسكو فيلناشا غارسين دونو امي هادو اجنبي قعانتكو هايو لقالها اجنبي او بحينايو waata ina go'aan siyaasadeed marka adiga aad yeelato war waan isku filannahay waan isbixi karnaa ciidankeena mishaar waasi karnaa markaas fiirisa qarashka yar ee hadda dawladda soo gala ee ka soo gala dekada ama ka soo gala ilaha kale ee wax laga aruriyo waa ka badan yahay ciidanka Soomaaliya mishaar waasi taasina waxay sii xoojinaysa kalsoonida daradii aad markasta inaan marti u nahay hadii shir magaalada Muqdisho lagu qabanayo oo madaxdan isku iimaaneeso marka qaar kood waxa magan loo yahay qaramada midoobay xataa in hoteelada iyo biilasha deegaanada ay bixiso marka waxyaalahaas waa waxyaalo aad u falxun waxa anaga runtii nagu dhaliyay ama nagu dhiirageliyay inaan ku dhirano barnaamij istashina taas way hal qaran waa ciwaanka ololaha doorashada Jibriil Ibrahim Abdulle inkastoo qodob badan uu koobayo barnaamijkiisa siyaasadeed ee uu doonayo inuu dalka ku hoggaamiyo hadiiba la doorto haddana Jibriil waxa uu xoogga saarayaa dhinaca garsoorka iyo cadaaladda oo uu ku kalsoon yahay in ay fure iyo xiraba u tahay horumarka wadanka ummada Soomaaliyeed nabad waarta inay heshaa dhib ma lahanayso dhaqaale waa heli kartaa ilaaba qeyraad ku manadeystay kalsoonida is-aaminada dhexdeeda ah waa la soo celin karaa ummada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay cadaalad iyada ayaa deeqda cadaalada raayiga qarankeena burburisay hadii cadaalad la helo waxa sahlanaanaysa in dib loo soo celiyo qarannimada iyo midnimada ummada Soomaaliyeed waxa lagu xad gudbay damaanada garsoorka madax banaan iyo isla xisaabtanka magacaabista iyo xilka qaadista xilka garsoorka oo noqday jaantaar rogan gudiga kormeerka garsoorka oo aan abid la dhisin maxkamad dastuuri ah oo laga dhiga adeega dhisideeda xukuumadda oo aan dhaqan gelin shuruucda isla markaana noqotay mid ku xad gudubta sharciga taas oo sababtay cadaalad darro baahsan oo xanuujisay muwaadin kasto Soomaali ah oo rajaynaya in dalkiisa cadaalad ku helo waxaan ballan qaadeynaa in dib u habeyn buuxda iyo tayeen lagu sameeyo heedaha cadaaladda iyada oo la dhisaayo heedaha dastuuriga ahaa ee ilaalinayay sareynta iyo usnaanta sharciga Cali Maxamed Geedi oo isagana dhawaan ku dhawaaqay musharaxnimadiisa ayaa hanasho qaran iyo himilo dheer la shiriyimid wuxuuna sheegay in uu dalka u soo sahmiyay hadii xilka madaxweyne uu ku guuleystana uu Soomaaliya ku furi doono meel barwaaqa natiijada ugu dambeysa ee ajandayga siyaasadeed oo aan rabo inaan ku hoggaamiyo dalka hadii fursad la siiyo waa in bulshada Soomaaliyeed laga bedelo mid sabool ah dib u dhacsan oo burbursan loona bedelo mid xoog leh casri ah midaysan oo barwaaqaysan musharrax Cali Haaji Warsame isagu wuxuu qalad u arkaa inuu tartamayaasha kursiga filla Soomaaliya yaala ay barnaamij siyaasadeed oo ku qotoma tusaale ahaan wax ka qabashada arrimaha amniga siyaasadda iyo dhaqaalaha ay la yimaadaan isagoo ictiqaadsan in hawshaasi ay la gola imanayaan ay tahay tii ra'iisul wasaaraha laga rabay badankoodna aanayba kala sooci karin in shaqada madaxweynaha looga fadhiyo iyo midda laga doonayo ra'iisul wasaaraha waxaan aad uga digayaa musharaxiintu inay fahmaan صاحب بدايه وحي قرانيا
إن النقطة شقدي مدحوينه هذا أنا عن قرط الشقدي رئيس الوزراء أو أهين عن عفمات كحقيقة بتو وحبر الشدة وحقيقة بتو أمني كحقيقة بتو عيدا كحقيقة بتو إذا بتشوك تحقيقة بتو وحين نقوم يسأينا أسرع على الشقدي رئيس الوزراء محي سوق صلاة مالك اسم مدحوينه يا رئيس الوزراء وحي أبدا انتهي مدحوينها أنك أترتمي أما قبل أترتمي ساي إنه سنشغل يساقون قضب كسجاشن كونستيوشن كون ملكارك الصومالية وحو عدينا يا شغلنا مدحوينها أو كسو كومن تبا إنه رسل وسارة مقعابه كوكالميو هدو شغل يسكب حواينا وبدلو magaalada muqdisho aad ayaa looga dareemayaa ololaha doorashada madaxweynaha marka laga soo tago qoraalada goobaha ay dadku ku badan yihiin iyo wadooyinka la qotomiyay waxaa jira kulamo iyo shirar aan kala go' lahayn oo ka socda hoteelada magaalada musharaxiinta u taagan madaxweynaha Soomaaliya maaha oo kaliya tiradaasi aynu magacyadooda soo xusnay waxaa jira kuwa intaa ka badan qaybtanina waa intii ay noo suurowday inaynu la kulanno amaba aynu la xiriirno